munaasabadan xariga lagaga jiray dugsiga sare ee Golden Boarding School oo laga hirgeliyay degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer ayaa waxa xariga ka jiray wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland iyo barasabka gobolka Togdheer waxana munaasabadaasi ka qayb galay waayeelka wax garadka aqoonyahanka qurba joogta iyo qulqul joogta degmada Duruqsi agaasimaha telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ardayda wax ka dhigta dugsiga degmada Duruqsi iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf ugu casumay munaasabada xariga lagaga jiray dugsiga boardingka ee degmada Duruqsi gudoomiyaha degmada Duruqsi mudane Axmed Cabdillaahi Gaab yoonay ayaa sheegay inay baahi weyn u qabeen dugsigan boardingka runtii aad iyo aad baan iskuulkan baahidiisu noo haysay isku aad baan baahi u qabnaa buu ahaa waxa weyn waxa jira jiil dhan oo naga lumay inka muddo lix sanadooda oo aan meel allaahay meel ku jiraan iyo meel ku tirsan midna aan u jirin oo ah markay ka baxeen eelka meel qabtaan garan waayey oo ah kii loo soo urubinayay iskuulkan gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Duruqsi ayaa ka warramay tirada ardayda dhigata dugsiyada hoos yimaada degmada Duruqsi waxa wax ku dhigta totalka ardayda haabnimada waa 1316 wiil haabluhuna waa 807 haablood degmada totalka guud waa 2078 arday culimi awdiin gudoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada degmada Duruqsi madax dhaqameed xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco haweenka degmada Duruqsi oo isugu jiray qurba joog iyo qulqul joog iyo gudoomiye ku xigeenka waxbarashada gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo mudan kale oo ka hadlay munaasabada xariga lagaga jiray dugsiga boardingka ee Golden Boarding School oo laga hirgeliyay degmada Duruqsi ayaa waxa ay dhammaantood ka marakaceen baahida loo qabay dugsigan boardingka ee laga hirgeliyay degmada Duruqsi iyagoo u mahadnaqay qurba jooga u dhashay degmada Duruqsi Saacad Maxamuud Qowdhan oo ah muwaadinka hindisay qorshaha iyo sidoo kale dhammaystirka dugsigan ayaa ka warramay ujeeddada ay u dhiseen dugsigan horta 4 sano ka hor baan halkan nimaaniyay tayasiir waxaanu sameeyay waxaanu ka fikirnay inaan iskuul furno halkan waayo 1900 ka tokiiba ugu dambeysay iskuul laga dhiso Duruqsi sidaan taariikhda ku hayo Duruqsi wuxuu ahaa iskuulkii shanaad ee Ingiriisku uu ka dhiso outside Togdheer waayo secondary inuu boarding weeye wuxuu u baahan yahay iskuulo yaroo field gareeya ama arday u soo saara waxaan isu daynaa inay tuulooyinkaasoo dhan dugsiyo hoose yeeshaan sida paska iskuulkan waa English Maths-ka Physics-ka Chemistry-ga Biology-ga iyo English-ka shan saar maado waxay ku soconayaan waa English language ardayda kasoo baxda Aydka sanadkan nasiib bay u heleen oo sanadkan foolan bay u yeelanayna sanadka socotaan Suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Qaadir ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Duruqsi kula dardaarmay in ay xil iska saaraan ilaalinta dugsigana. Waan leeyahay dugsiga abuurta dugsiga dhisa waa la sii badan laakiin wuxuu u baahan yahay in la daryeelo oo abuurta dugsiga gelisa ay daryeesho Muuse Faarax Jaambiir agaasimaha telefishanka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa isaguna waxa uu dardaaran muhiim u jeediyay dadweynaha ku dhaqan degmada Duruqsi waxaan anigu hayaa waa kamaradaha arkaysan iyo warbaahinta iyo TV-ga marka waxa ugu weyn aan qabaleyna waxay tahay bulshada warkii la helo laydan arko nidaamka inta uu jirtaan ee dawladnimada uu jirtaan ayaa mar walba horumarkii la iyo sanadkii uu ku xidhnaalaya haddii nidaamka ka fogaato dabcan horumarka waa ka fogaanaysaa Xamse Maxamed Cabdi Cadow Yurra barasabka gobolka Togdheer ayaa dadka deegaankaasi waxa uu soo jeediyay inay ubadkooda kula dadaalaan waxbarashada. Reer Duruqsi waxaan kala dardaarmayaa dugsiga inaan loo waayin ardaydii dhigan lahayd. Inaanay kala habsaamin ee dugsiga hoose iyo dugsiga dhexaba. Cabdi Qaadir Dhagaweyne wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay wasaaradda waxbarashada waxay diyaar u tahay wax kasta oo aanu islaamahay waa lagu kordhinayaa iskuulka la dhisay runtii aad buu noo taabanayaa nin wax qabsaday inaad wax ugu darta waa waajib haddii caruurtiinu maalin walba waqtiga iskuulka nagu talagalnay ay timaado oo caruurta iskuulada la keeno oo macalimiinta inta dawladda awoodda u leedahay mooye inta kale aan nala kaabtaan waxaynu noqonaynaa ummad caruurtoodu waxbarato waa xasan maxamed muuse warbaahinta qaranka degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer